dhulka cagaar ee oo dhaca koonfurta gobolka sool waxaa maalinimadii shalay ka dhacay dagaal beleed soo noqnoqonayay muddo 10 sannadood ah. Dagaalkaas oo u dhexeeya 2 bilood oo kala dega gobolka sool iyo gobolka mudug, tirada dhimashada dagaalkaas ayaa lagu sheegay inay tahay ku dhawaad 12 ruux, sida iyadoo dhaawacna uu intaas ka badan yahay. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in heshiisyo hore loo dhexdhigay 2 beelood aanay waxba ka fulin ay arrinteeda mas-uuliyaddeeda iska leedahay maamulka Puntland, waxaana odayaasha ku eedeeyeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay dabada ka riixayaan dagaalka soo noqnoqoshadiisa. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimaha colaadaha soo noqnoqday oo inta badan eedooda dusha uga tuureen dowlad goboleedka Puntland. Dagaalka 16 sannadood ka socday muxuu ahaa aaggaas cagaare iyo gumburka iyo cadaadda ayaanu wixii xaqiiqa ee jira runta ka taabanaynaa. Dhulka dagaalka ka soo cusboonaaday ilaa iyo maalintii la tegay meesha la yidhaahdo Xoore ilaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Buurtinle, maalin kasta oo axdi la galo waxaa axdigaa dubiya nimanka Cuyar Maxamuud iyo Dhacarato iyo maamulka Puntland oo dabada ka riixay. Waxaan u cadaynaynaa oo caalamka u sheegaynaa oo ummadda Islaamka u sheegaynaa, bal marka hore dhulka la ysku haysto ee lagu dagaalamayo inuu dhulka yagii yahay, deegaanka aanu lahayn, baraagaha yagii iyo guryaha yagii, in muxuu ahaa la ysku haysto ayaanu ummadda u cadaynaynaa. Samic ama Maxamed yaraada, waxaanu caalimka iyo Islaamka u sheegaynaa, caalimka iyo Islaamka waxaanu u sheegaynaa, nimankaa la yidhaahdo Puntland, nimankaa la yidhaahdo Puntland uu riixaya Cumar Maxamuud riixaya inay 16 sannadood dagaal gardaraa nagula jireen, yaanu caalimka iyo Islaamka u sheegaynaa. Waxaa u nadiira oo xaqiiqa weli guri ay leeyihiin iskumaan aan lahayn. Maalin walba waxaa la isku laayaa guriga aanu leenahay, waa ay soo weeraran, waa gardaro, waxaa riixaya oo hawshaas oo dhan ka dambeeya Puntland baa ka dambeysa. Xaqiiqa weeye, loo noqon maayo taasi. Marka ciidankoodu wax sameeyo yaryari ah shacabka 4 magaalada way ka soo kacaan iyagoo ciidan, waxaanu caalamka u sheegaynaa oo muslimka u sheegaynaa inay gardaro cadaan nagu hayaan. Samirki waa yaab niman yahow Islaamka oo har iyo goor waxaan jirin loo sheegayaa wixii jira annaka unbaa hayna, cid kaloo haysaa ma jirto. Waxaa halkaas maalin walba ka dhacaya ma aha wax guri mashaarteen iskuma haysane, maqashada dhexdeeda iyo dumarkii ciirta noolulayay iyo awurta yaariya dhexdeeda iyo magaalooyinkadaan isku haysanaa. Marka mar hadday xaaladii sidaa noqotay, ninku inuu dayuus noqdo Ilaahay uma baneeyo, inuu dee noqdo nin Islaam baa Ilaahay u baneeyey. Burka cagaare jiida dhararada toga ilaa ma qorilay sidaa cuqaashu tiri, waanu ku qaabilsannahay hadalkaas oo hadal wacana aanu ku taageersannahay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool madaqada Soomaaliyeed in hawshan dhowr jeer la isku dayay oo ay dhowr jeer soo noqnoqotay colaadaasi, markasta ay soo noqotana beesha Cumar Maxamuud ay jabinaysay ballanka. Hasii ta'kiidinaynaa dhalinyarada iyadu meesha wixii ka socda 16 sannadood ilaa 80-kiiba dheh wax weyan waa gardarro, waana lagu soo duulay intana nalagu soo duulay, haddana indhaha la marmara la yidhaahdaa haddee waa karoo waa la soo duulay iyo waxaan meesha qabanin, waxaas waxaanu dib uga dulqaadanaynaa maaha. Dagaalka u dhexeeya 2 beelood oo 10-kii sano ee lasoo dhaafayba kasoo noqnoqonaya deegaankaasi ayaa waxa nabadeyntiisa si weyn uga qayb qaatay. Waxgarad iyo isimo kasoo kala jeeda Somaliland, Ethiopia iyo Soomaaliya waxayna dhammaantood wadahadaladaasi noqdeen kuwo lagu guuldaraystay, iyadoo odayaashuna ay ku eedeeyeen guuldaraysiga heshiisyadii la galay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaasoo ay sheegeen inay ciidamo hor la keenayaan deegaanada ay colaadahaasi ka dhaceen. Maxamed Ismaan Cabdinuur, Telefishinka Caalamiga Saab, Laascaanood.